maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waxayna wateen gaarigoodii. waddada ayagoo maraya waxay arkeen qof taagan waddada. aabbihii wuxuu weyddiiyey qofkii taagnaa waddada, yaa tahay? qofkii waddada taagnaa wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay lacag. aabbihii wuxuu xaaskiisii iyo carruurtiisa weyddiiyey, ma sii qaadnaa? waxay ugu jawaabeen, haa, lacagtan waxaan ku samaysan karnaa oo aan ku qabsan karnaa wax kasta. sidaas ayay lacagtii ku raacday familkii wada socday. mar kale waxay arkeen qof kaleoo waddada taagan. aabbihii wuxuu weyddiiyey, kumaa tahay adiguna? qofkii wuxuu ku jawaabay, anigu waxaan ahay madax iyo maamuus iyo mansab. aabbihii wuxuu weyddiiyey xaaskiisii iyo carruurtiisii, ma sii qaadnaa? iyaguna cod dheer waxay ugu jawaabeen, haa. sidaas ayuu ku raacay. madaxnimada iyo mansabka iyo maamuuska wax kasta baan ku qabsan karnaa, wax kastana waan ku mulkin karnaa. aabbihii iyo qoyskiisii safarkii bay sii wateen. waxay arkeen qof kaloo waddada taagan, iyagoo dhammaan ku mashquulsan adduunyada iyo shahwaadkeeda. aabbihii wuxuu ku dhahay, kumaa tahay adigu? qofkii kale wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay diinta. aabbihii wuxuu weyddiiyey xaaskiisii iyo carruurtiisa, ma sii qaadi karnaa? waxay dhaheen, maahan wakhtigiisii, annagu waxaan doonaynaa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. diintu waxay naga xaaraamtimaynaysaa waxay nafteenna doonayso. waxaana ku dhibaatoonaynaa sidaan u ilaalin lahayn ku dhaqankeeda iyo barashadeeda. xalaasha iyo xaaraanta iyo salaadda iyo xijaabka iyo soonka iyo wixii la mid ah. laakiin waxaa suurowda inaan u soo laabanno goortaan ku soo raaxaysanno adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda. way ka tageen diintii, safarkiina sidii bay u sii wateen. waxay soo gaareen meel jagboonti ah oo lagu baaro baabuurta iyo dadka. waxaa la yidhi, istaaga. waxaa u yimid nin, wuxuuna gacanta ku fiiqay aabbihii gaariga waday. ka soo deg. wuuna soo degay aabbihii gaariga waday. ninkii wuxuu aabbihii ku dhahay, halkan ayuu ku dhammaaday safarkaagii ee ka soo deg. waxaa waajibaa inaad aniga i raacdid. aabbihii wuu wareeray, wax hadal ahna muusan dhihin. ninkii aabbihii wuxuu ku yidhaahday, anigu waxaan baarayay diinta, ee diinta ma kula socotaa? aabbihii wuxuu dhahay, maya, waxaan uga soo tegay meel dhow ee iddaa aan u laabtee. ninkii wuxuu aabbihii ku dhahay, ma awoodid inaad samaysid arrinkaas. way dhammaatay safarkaagii, inaad noqotona lagama yaabo. aabbihii wuxuu dhahay, laakiin aniga waxaan haystaa gaari iyo lacag iyo suldo iyo mansab iyo xaas iyo carruur iyo wixii la mid ah. ninkii aabbihii wuxuu ku dhahay, iyagu waxba kuma qaban karaan. waxaasoo dhan waad ka tegaysaa. waxaana ku anfici lahayd diintii aad uga soo tagtay waddada. aabbihii wuxuu weyddiiyey ninkii, kumaa tahay horta adiga su'aalaha i weyddiinayee? ninkii wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay ajashaadii, malakulmawd. aad ilowday, aadna u samaysan weysay wax xisaabah. aabbihii wuxuu fiiriyey gaarigii, wuxuuna arkay xaaskiisii oo gaariga sii wadaysa. gaarigiina wuxuu bilaabay si uu u dhaqaaqo oo u dhammaysto safarkiisii. waxaana saarnaa carruurtiisii iyo lacagtii iyo xaaskiisii iyo suldadii. qofna uma soo degin aabbihii. halkaas ayaa looga tegay. sidatan waxayna tusaysaa inaannu adduunka iska raacnay oo aan qaflo ku jirno oo aanan u shaqaysan aakhiro oo ay naga adkaatay nafteenna iyo shahwaadka. الله عز وجل يقول لهم قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.